wamaagsan tiraadi muqdisho saaka baro hal saac iyo 32 daqiiqo gaari ka yimid dhanka tarbuunka ayaa loo isku qarashay afaafka hore ee iskuulka mucaas oo ku yaala derbiga kasoo horjeeda iskuulka dugsi sare banaadir waa intaan lasoo gaarin madaxtooyadii hore madaxweyne cabdiqaadir salaal xasan gaariga wuxuu beegsanayay kolonya dugub security nimanka loo yaqaanay waalgiyay unka u socday dhinaca tarbuunka markii uu la simay ayuu isqarxiyey goobtaas waxaa ku dhintay ilaahay naxariista janaasiya 8 qofood oo muwaadiniin soomaaliyeed ah iyo 12 qofoodna waa ay ku dhaawacmeen siduu xaqiijiyey ciidanka booliiska soomaaliya ee tegay goobta baarista ka sameynayay marka waxaan waa wax argagixisad u ay mar walba ku beegsato goobaha dadweynaha u badan yihiin waayahay afayeen aad u mahadsan tahay iskuulka mucaasir oo aan ka fogeyn halka qaraxu ka dhacay ardadu xilli ay u taagnaayeen inay fasalada galaan ayuu fal ku dhacay qasaare ayaa jira dabcan ardada soo gaaray maxaa faahfaahin naga siin kartaa wallaahi iskuulka horto maanta waa qamiis oo taasuna waxay ilaahay naruuradiisa noqoto oo qamiistii iskuulada ma shaqeeyaan marka laakiin iskuulku waa hooy oo ardaydu iskuulada waa midna la tago saacada laga soo laabta laakiin iskuulku mucaas waa hooy oo ardayda yaryar lagu barbaariyo oo ay joogaan 24 saac maantana aroortii hore waxay ahayd maalmihii loo kala dirayay guryaha iyo hooyooyinkooda ayaguna baabuurtoodii waa kala dhaqaajiyeen marka taas ayaa yareysay khasaaraha oran karnaa sida ay rabeen wax uma dhicin targetka baabuurta meesha maraysa ha ahaatee laakiin waxaa ka muhiimsan hareeraha goobtaas oo dhan waa dugsiyaal waxbarasho iskuulo hoose dhexe saraa ku yaala waxaa aad ugu badan hooyooyinka waratada ay waxyaabaha macaan iskuulada ka gada marka khasaaruhu wuxuu ku kooban yahay uun hadda dadkii ganacsatada eriidaas jooga iyo dadweynihii maraayay maadaama qamiis ay tahay iskuulkuna u fasaxaa gawaarida qarax lala beegsaday goobta maraysay iyaga maxaa gaaray taageeradana waa ay ka banjareen ilaa 3 dhaawacana waa ku jiraan dhaawacyada 8 laakiin khasaaro ballaaran oo sida ay ugu rabeena wax uma noqon